afar ruux oo ka mid ah aqoonyaha bursaliid ayaa maanta la horgeeyey maxkamad ku taalla waddanka Kenya. Wariyaha ayaga Cabdicasiis Cabdullaahi Riyale ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray. Ilaa iyo afar ruux oo ka mid yahay aqoonyahan Ibraahim Bursaliid oo arbacadii ay xireen ciidamada sirdoonka dalka Kenya ayaa maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka soo hormuuqday. Dhammaan afarta eedaysane ayaa waxaa lagu wada eedeeyey sida maxkamadda laga hor cadeeyey inay xiriir la leeyihiin waxa lagu yeero argagixisada. Afarta ruux ayaa waxa ay kala yihiin Maxamuud Maxamed Bashiir, Cali Cabdi Maxamed, Xuseen Xasan iyo weliba sidoo kale Ibraahim Qaasim Faarax oo Soomaalidu ay u taqaano Bursaliid. Garsooraha maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi, Garsoore Batar Oko, ayaa amray in afartan ruux ee muwaadiniin Soomaali ah xabsiga lagu hayo muddo afar cisha ilaa inta laga gaarayo maalinta maxkamadda la soo taagaya oo ku aadan 12 bishan. Dhanka kale, wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada booliiska dalka Kenya ay baaritaano xoogan ku sameeyeen guriga aqoonyahan Ibraahim Qaasim Faarax Bursaliid, waxayna ka heleen agab kala duwan oo ay ka mid yihiin baasaboor dalka Jabuuti laga leeyahay iyo weliba sidoo kale kutubo sharciga dalka Kenya. Waxay sidoo kale tilmaameen ciidamada booliiska inay heleen agab kale oo dhammaantoodba ay baaritaanka ku heleen xilligii ay gudaha u galeen guriga aqoonyahanka. Dowladda Kenya ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxay ku foogneen sidii ay u dhibaateyn lahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed tan iyo markii ay soo ifbaxday dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ay doonayso si qasaba qaybo ka mid a badda Soomaaliya inay ku qaadato. Waxaana dowladda Soomaaliya ilaa iyo iminka arrintani ay ka hadlin ku aadan falkan lagu xiray aqoonyahanka iyo saddexdan ruux oo kale, waxaana jira dadaallo xoogan iyo gurmad loo samaynaya aqoonyahanka sidii xorriyaddiisa dib ugu heli lahaa.